sababta aan u joojinayna macquul bay ahayd. 14-kii July dukumentigii waa la qaaday, caluulo iyo baargaal iyo mareedo iyo kulliga qandala waa yaalay, saraadiiqa waa yaalay. Laba magaalood baa injeentu ka dhacay, midna waxay qardho, midna waxay ahayd meesha la yihahdo Bursaara. Gaalkacyo mabay gelin, saraadiiqa waxay yaaleen, cagaaran bay yaaleen. Gaalkacyo mabay gelin, ragdiida ay hajireen laakiin may gelin. Meesha saduqyada lagu jeexjeexayna waxay ahayd Bursaara. Raggii Bursaara ka yii hadda caawaa joogaane arrintaas maxkamadeeda weli waa taagantahay, lama qaabayn, haddeer ba iska yaraashay. Ya qardho waa loo dhammaa. Inta badida odayaasha siyaasadda ku jiray ciidan baa loo adeegsaday, dagaal baa ka dhacay, ciidankii amniga sugaayay baa ehridin laga xiray, madaxdoodii baa la dilay. 307 kumaandoosana waxay fadhiyeen carmo oo soo bermuudeeyeen, waxay dabciyan gaar qarna soo galaan. Si aan u baajino blackshiit qarna ka dhaca ayaan doorashadan 14-kii July u joojinay. Wallaahi inaana madaxweyne ku-xigeenka weydiin markaa idha waa joojinay oo meeleeda aan qabanay, inaana tashi lama geliyo taasoo kale. Waxaan maalintaa ku sugnaa garoowe Nicolas K SRTG-gii ninkii ahaa, wuxuu soo qoray message Twitter, uu soo qoray wuxuu leeyahay it is a brave and wise decision, 100% buu taageeray. Tan Ingiriiska aqoon waxa weeye go-aan geesinimo leh oo caqliga lah waanahay. Midsog ayaan geli lahayn haddii kale. Dadka maarata waxaa simadaas qaybta ka ahaa oo dad yar ah oo fura ku tirisa oo xamar laga hagaayo oo maamulka xamar ka jiro madaxweyne markaa jooga oo diidanaa federationka diidanaa markii dambe hadda libti waxbuu ka qaasayo galmudug iyo si kastaba ha u keenay iyo meesha la yihaahdo Hirshabeelle uunbuu markii u dambeeyey waad khatimkii xoogaha ka daba tuuray. Marka hadda waa ku mahadsan yahay intaa uu ku daray, laakiin waagaa ninka hor taagnaa maaliyadda ku bixinayay oo khilaafka waday halkaasi ka socotay. Marka runta ii sheego dadkii waagaas wakiilada u ahaa ama joogeen carada waa joogaan weli, laakiin hadda waxaa umaleynayaa wakiilo cusub baa hadda la helay. Naadooda waxaan maqlayay in odayaho weliba loo diray in Soomaaliya national reconciliationkii oo sameeyo Soomaali dhahda ugu xiyin Puntland gordho waa burburaysa. Puntland gordho waa dagaas sano intaa culaad way iska jirtay ama burcad wareed ha ahaadeen ama ahaadeen niman iyaguna wadaadda sheeganaya laakiin aan wadaadda ahayn ama ahaadeen xukuumad meel gaar ah oo meel ka jirta waxaasoo dhan way iska jireen. Laakiin waxu burburaya maantan waa gahaybtay taariikh horena wau leedahay waana sii gahaynaysa waana hagaagaysa. Magaalooyinkii shalay diidanaa oo qardhay Bursaaraxna hadda hasii diyaar garoobaan doorashada soo socota si ayna u diidin. Dowladahaas cabdiraxmaanna isaga nafdarkiisa waxaa lagu dhaliilayay waa waxba u qarsanaya loo arkayay markaas orod baa ku jiray marka waa la ysku dheganaa. Marka waxay ila tahay inaan ka gudubno tuhurka siyaasadeed.